شندرو سما شندرو يس فيري جود نايس نيكاسا سوقري ها شندرو الله يقرا سما ورانغي بو نغو شامبدينيا وليهي غرحجيس تشيتيرسيس waxay keereen mar kale cooyin sharoobooyin nigaasan waxba adu waxba la sawiray marka taas magaciin waxa uu dhimeysa anagu waxas shaqo kuma lihin hadaanahay G36 xirsi ha la weydi xirsi ba bakhaaradii kasoo qaaday maxaa bakhaaradii heer raagaha ayuu kasoo qaaday ninkaas heerso shaabada naga daa gudoomiye waan ku fahmayna naga daa tumbaraac naga daaya wixii tumbaraac meesha waan ka sheegay عندنا أتون برا على فروشانة، فروشانة ميكوتشين، يا، ورماشة فروشانة مي نوح لقي فروشانة الروس أحلم يا، والله بالله ما كان وضجال، أو ماشة ما هرد الله تجي، إيه، قف كل مرة كنا عن جينية مرة كنا كنا عدا لقحنا واشن درو، لا بق وحن جينية فراش الروس أحلم. فراش كلو سي حريم حلو جيني تصلفت وقرت شنو ماشي هو راح ومال ومال راح يسري مركز دغال ما جري وي صدح وميلهاس دغالك لما جاي وحاس لما جاي وان قرد هو ارنتاس وحر مالينيا نيمكا هور ولبا سو ديبي وحاسو شامبد بين شامبد بين نغا دغي هين فراش ني نو بخيام واي اكو سو نوقو توبيكا ورا عبد المدوبد ورتو وان شيغي دونا بلوا دي سو ودا خوتي سوغا واي انت انت هدان كغي ماتو ان meeshan daro waa loo yaqaan macnaha baashan malaahoodka meeshaas hawdkaana aad buu joogtaa ta kale meeshii dad badan baa horso ku dhintay wallahi dadkaas arigu waa tacsiinaya meeshii dad badan baa ku dhintay waraabihii waa dhargi waraabihii cali harti aha waa dhargi aad buu dhargi somad gar ma waxaad aragtay dadkan marka dariska ah su'aashan caawid weydiin doona topic aan furi doona waxay noqon doonta war dadkani sidee wada degnaan doonaan dadkani dadkani sidee wada noolaan doonaan dadkani sidee isku deegaan ay u noqon doonaan waa tan laga fikirayo su'aashaas in laga wada jawaaban jalaan doonaa hadhow waa soo qabanaya way meen garxajis waxay geeyeen waa ka hadlaya horta mid aad ii sheegaya warniyo nimanka dhulbaanta waxaan u sheegayaa war markan wallahi markan waa idin marka waa idin cabsade markan waa idin baqay nin aan baqin waa loo baqaabay Soomaali tan nin aan baqin waa loo baqaa nin geed gali jireen looma galo war markan is diyaariyay aad baa idku soo wajahay hadda gurigiina baay hadda gabalkiin dhacay hadda heesta ma taqaan hadda heesta san xusta meel la idin kala qabsado waa hawd guntii waa gaashaamo waa darur waa shan derbi waa arjoog waa meesha la moolin waa meesha magaraasa qeydar habeed waa meesha la bakar waa meesha la ilaah rabaso wariyaal la dagaalamayaan dadkan ay horta dagaalkan waa in fahmaa yaa la dagaalamaya Ethiopia lagu weeraraya dagaalku ma samayn saban ba meesha ma samayn saban amal ba ka socota miya dagaalkii de 1970 Ethiopia lagu qaaday miya meesha ka soo socda waa dagaalkani waa dagaal noocaas oo kala waxa soo gurmada lama arag SSB annaga waxa la nooga faa'iideystay doorashada horan u sheegay annaga kaarkii doorashada aan maraya nimanka nucud baan ka rabnaa dagaalkii kama bixi karno wariya doorashada bir ka dhiga baa doorashada yaa bir ka dhiga meesha lagu kala yaa waaye doorashada inaan niyo way sii dheeraatay baa niyo imisa ka hari wari imisa ka hari bal doorashada isoo qara imisa habeen baa ka hari meesha doorashadan baa nagu sii dheeraatay waxaan dagaalka nagelinaye balaayadan oo madaxaan la galnay aanu ka faaruqnay imisa kaari may afraash ka maarsanay suuq masideed ba kaari okay sideedana ma dhaqaaqaan miya cadceedan ma miy taagantu halkaas ma taagantu ilaa xaalada sideed ba kaarsan sideedan ma dhaafta miya doorashada wariya doorashada ilaahay wanaar naar bal faraha la galnay naar faraha la galnay soomaad gal dagaalkaas gaas dhagooli wixii gaas dhagoola reerka ayaga ha dagaal bay u taageen soomaad gal sideed dhicshana waa la sii dheereeyay odagina kaayna waa arkay maanta ina kaayin baan arkayay isagoo hanjabaya oo leh odayaashii ceel fuinka hadlay aniga suldaanimaha buu taageeyba ma fahant ma wuxuu lahaa nimankaas xisbiyadu ma dhaxeeyaan maadaama ay xisbiyadu u dhaxeyn aniga magarasay ma talaan buu lahaa muuse waa arkaysan muusena waxa uu yidhi
هدان دورشة كوكوليستو وحن وحن مجرسة حلو دولابوري وضياشة بيشة جرحتس هشيس كي قالي بورت كو هابرتش على حبسي قال لوت حابي يسوع شاي موسى مركا وحل الدونية خفت وضياشة اللي بتبادية وضياشة موسى يندل كان اللي قبل بادية وضياشة بيشة جرحتس يا كو هابرتش على اللي قبل بادية وياه وايو حابو التاريخ موسى وحما قرصدو موسى إنه نوالي وحو أتكو قرانسا وانيكا كولي هدان صوان نقضو بورتا داتكي قلي داتكي كير قيي كوي مكتك لقاضي كوي مقرانسا اي تشوغي ميش دو وحي يوردن وانحرا يبو تاني حتى عيدان كي مقرانسا اللي سامح يحو كلي اللي ما سامحين وميان ميش اللي هشين او الوكرة تقين او المكتين اللي عنام بحن ما يأي ايه. مقرلا ما بحين ايه نمان كوا الدنبيلي او شرعي سومال لان اي دنبي قارك قلي هورتا الكاسي شكل مريس ان موحن او دننا دقال كورتا مركا رونتا لقال لو لو ميلو بلقى سوابه بلي محيلا او قادين كوان سوسع النبي اللي يسوما ورسا دقال كان دقال او قادين معا وحكا قبان كرماها دقال كان ودقال القرشي وين دقال قرشي سوين دقال وحكا ما قبان كرم دقال كان دقال او قادين وحكا قبان كرماها بل قارسيون بل وح بل قارسيون فرضي راي كوي راي عول عول الله صوت دراني بالورجري قرضي عول عول الله صوت دراني الورجري نيو بوليس بالورجري نيو بوليس رول بانتا كادك سمو رول بانتا بعبس عبسية سمو رول بانتا ايا بعبس عبسية كوا نيو بوليس كو حبق من مايا واي واد دينتا نو كوغي واي ماشو هبا هبا عصرية لسنا دعية ماشو هبا لسنا مقرانسا اي وار وحا هب مقرانسا اي هب كان معرفتي ارتلريغا ايا ماشي اهد لوكين قر اللوبد عاو ارتلري وحان لكين مجرد نول بانتا انتا صول لوما باكو فورا بريقو روح اللو نجري ميه بلايو عيار قاو لوما كو فورا اللو نجري والله ماشاس وحا كتشرة ايو ماشاس دقالكا كسو سعدا ميه دقالكا يا رورني دا كوشيك دقالكو اني تايم بودعيكا انو قولي الله نوس الهي بوغ وتو الهبين وحا داعي دونا لكو حا كوشيكي aan dagaalka waxa soo ciidana la isugu geeyay ma u maleysa BM ba ku jira ha BM ku jira takaram deedii sheegay dulbaante waxa lagu khiyaamay waxa kamida waxa lagu leeyahay SSB ba dagaalamaysa hoos ka si ku kalena hoos ka siinayaan hadhow waxa la oranayaa SSB waxa haysta wa sanad kan maanta meel walba waxa laga leeyay een waxa saystay dow SSB SSC waa laba reer bay saystay li wariyareen dadka beenliyan waray dadka been yel looshin hoos ka si ciidamada Soomaaliland waa shan iyo afartan kun oo ciidanay maca ku Ethiopia laga keenay hubkoodi waxoodi shaarkii waa la bedeshay SSB iyo gaari dacwo ku soo warantay gawaadhida maartay gawaadhida SSB dacwo ku soo waran Soomaali gawaadhida asas marka saw wakto gawaadhida horto waa cabsi cabsiba gawaadhidan horto waa gawaadhid cusub marka horto laga hadlo gawaadhidan SSB ay haysato anigu waxaan u maleynayaa marka fikiray ruuxana gawaadhi reer kani ma lahan karaani xaqii lacagta ka keenay wani meeshii lacagta reer kani ka keenay lana sheeg waxaan isiri nimala waba ku ciidanka ku qaranka deemagrans ay meelaha laga soo qaaday een may hubki Djibouti waa yeela meesh waa amiranta rubaanta war herbu hallo wadi digaya ana nadirun lakum wan idi digaya ilahay wuxuu yiri wan dir ashiratakal aqrabin tasulli wan dir ashiratakal aqrabin war meesha ka yaac waxa weey SSB ba imika dagaalka waxa la yiri SSB ba galeysa taliya guud waxa laga dhigay odag ilo jiray magac isma taliya guud waxa laga dhigay loo magacaabay SSB dhigi loo jiray een magaciisa soo qara dollar ha dollar dollar ba laga dhigay macnaa dollar ayaa loo magacaabay ciidanka laba aarana ku jiraa aarana waad maqleysiin caawu hadlayay oo ka hadlayay toga har news iyo harwaag baan maleeynaa oo lahaa rag waaweyn ba dagaalka soo galay horta dagaalkana waa dagaalka waaweyn miisaanka culus ma maqashay miisaanka culus dagaalkan cida adkaata waa miisaanka culus ama waxay yiraahdeen qorulugad baa la qabsan doonaa marka sida wax loo dhigay biinde waa ganacsada filayso war biinde meel ganacsada hayn
صوتي لها بين دوا غاسل ميا نوكريسي.